Boa tarde. Waxaan joognaa halkan magacaad saxow. Meeshaan? Ya? Tirada? Waa meesha gaalkacyo looga laxdo. Dhanka Galmudug, haa. Dhanka maamul goboleedka Galmudug ayaan joognaa. Madaxweynihii Galmudug Axmed Geele Ducale xaafad ciidamada dalabka sidee xoogga Jeneraal Gorod iyo Sucdeera ayaa goobta weli ku sugan. Isbaaradii labaad ayaa la rabaa in la qaado. Dalka waa la isku furayaa. Waa hagaag. Madaxdii waa kuwaas halka ku wada hadlaya. Gordhow, isbaaradii labaad baan rajeynaynaa in la qaado Ilaahay idinkii. Gaalkacyo maanta waxay u tahay maalin taariikhiya oo ka duwan maalmihii hore. Ilaahay idinkii. Waxaa la rajeynayaa maantana isbaaradan inay noqoto mid si wada jira iyana loo qaado si dadku u walaaloobaan. Saraakiisha dhinacyada kala duwan ee ciidamada Galmudug iyo Puntland ayaa iyaga laftirkooda goobta ku sugan. Saraakiil heer federaala laftirkooduna goobta ku sugan yihiin. Saraakiishu waxay u istaageen inay dalkooda mideeyaan, mashaakilka gaalkacyana ay iyagu xaliyaan, iyagoo kaashanaya madaxda Galmudug iyo Puntland. Wadahadalla socda. Haa, maya waa life. Wadahadalla socda.